muruqmaalatadan qaarkood oo la hadlayay Shabeelle ayaa walaac ka muujiyay saameynta coronavirus uu ku yeeshay shaqooyinkooda maalinlaha ah, iyagoo tilmaamay in ay saameyn ku yeelatay noloshooda maadaama in mudaha aysan qabanin shaqooyinkii ay ku marin jireen noloshooda. Hoos u dhaca shaqooyinkii muruqmaalkana ayaa loo sababeynayaa hoos u dhaca badeecooyinkii iman jiray Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo degi jiray dekedda Muqdisho oo ay saameyn ku yeesheen caabuqa sida weyn u saameeyey qaybo badan oo ka mid a caalamka. Qaar ka mid ah muruqmaalatada ayaa ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ilgaar ah ku eegto xaaladahooda maadaama aysan qabanin shaqooyinkii ay horey ugu maarin jireen noloshooda, ayna yihiin xamaalato ku xisaabtanta nolol maalmeedka maalinlaha ah. Wallaahi saameyn xun ugu yeeshay, laakiin maadaama aan shaqalaan iska nahay, kolley wax walba ilaah keeno, cudurkan ilaah keeno, irsaaqadan ilaah keeno, dowladdan waxaan ka codsanaynaa insha allah inuu ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ilaahay noogu soo dhiibay micnaha heedeen sisita ugu dhibto, maadaama inkastoo meeshan micnaha aan iska fafadhino micnaha shaqlaan ay ka jirto, kolley qof bil aadan gacantiisa kuma tashana, irsaaqadi ilaahay gacantiisa ku tashana insha allah. Farqi weyn u dhexeeyo micnaha, maadaama adartaa dhaqdhaqaaqu joogsaday, maraakiibtii ay joogsadeen, kolleyba waxaa waaye dowladdana waxaa ka codsanaya inay micnaha kolleyba masaajidada iyo wax aysan xirin, aysan sidii micnaha wadamadaas laga sheegay masaajidada iyo micnaha ay xireen, kolleyba ayagana micnaha dadka bulshada isdhexgelina sheegeen, bulshadana waxaa waa cudurkan allah u keeno, irsaaqadana ilaahay siin karo, kolleyba masaajidadana waxaa ka codsanaya inay faraha ka qaadaan iyo meelaha dugsiyada iyo sabi dugsiyada waxay dhehen micnaha ala xireen iyo dugsiyadana waxaa waa inay furaan iskooladana sidii taa u fasaxaan, taasaan ka codsan lahay insha allah. Marka waxaa waaye waxaan ka codsanayaa dowladda dadka inay kala saarto dadka waxaa waaye maato garabrarto dad masaakiin iskugu jiraan dad barakacyaal mafaad dadku waxay iskugu jiraan dad oo garabrartay ku garabtoon oolay daranyaabo dad waxaa jira musaarka mushaaraadka ah dadkee fasaxda dadka mushaaraadka waa deerta waa fasaxi kartaa iyada dadkaas waxaa uulul mayso akoonkeeda kuu soo dhacan hadday meel tagi maayaan taas waxaa kuu saara maskiin oo garabrartee dadka saa u maqan dowladda xataa waxaa waaye hal boqol qoyska xataa ma sii karto hadda iska dhaaf hadda afar isbuuc ma shaqeyna maalin oo meel imaan xooggay xoogsiyay bis marka dowladda waxaan ka codsanayaa waa dowladdeeda intaa karanta ayaa dee tabar leedaabo waa dowladdeeda ama iga xumaatabo taas waxaan kula taliyaa dadka si uu kala diriyay qoys qoys ugu fiiriso dhaqaale waa haysaa dowladda dhaqaale ma haya dhiin marka waxaa u sheegaynaa xukuumadda farmaajo uu ku yahay xasan cali qariis wasaarihiisi yahay dadka shacabka u naxaan oo galab rarartada ah dadka tarankiga laga dhaafo masaajidaan yaala sixirinbo soo kala marto oo dadka la ogaado xaaladooda taasaan ku cosalaaya aniga qaasaanteeda waxbadii ay qabaneen laakiin ummadda kale inay cuqubata isku daydo ayaka ballanqaad dheerey mar walba ay hadlaan ballanqaad dheerey ku dheereeyaan aaday ballanqaad u suubiyaan ballanqaadka ay suubinayaan waa inay ka dhabeeyaan isku dayaan ana aanteeda wax la qabta dhii maaye laakiin ummadda soomaaliyeed waxu qabtaan cudurkaana waa dhibaato hadda aniga aanteeda meelaha ii keeneen ku sheegay dadkana waa iga sii daran yihiin shaqooyinkii waa la iska fasaxay wax walba waa la xiray magaalo dhaaq male waddankii waxaa aragtay waddan waxuu noqday waa isaga namba u xirxiran cudurkan adduunka dhibaato ku yeeshay anakana waa noo dhibaateeyey midda aan ka codsanayna waxay tahay il gaara inay u yeeshaan aan u fiirin arrimo siyaasadeed aan dadkan u gelin maanta xaaladda waddanka oo maraya waxay tahay waa waddan haliskaratila ee marowda caabuqa korona ayaa si weyn u saameeyey isku socodka ganacsi qaybo badan oo ka mid a caalamka iyadoo ay yaraadeen badeecooyinkii imaan jiray Soomaaliya taasi oo saameyn mugleh ku yeelatay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka oo ay muruqmaalatadu xooggooda ugu xamaalan jireen daabulidda badeecooyinka la soo dejiyo. Zikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.